garsarow guddoomiye hayniyow miidankoodo yaqaalaad marna gaysaro guud ahaan bulshada gacma haysta oo ardadana gargaar weynu fidinayo guulahayn kartiya guusha gudkaagasa garsarow guddoomiye hayniyow miidankoodo yaqaalaad marna gaysaro guud ahaan bulshada gacma haysta oo ardadana gargaar weynu fidinayo guulahayn dibtiya guusha gudkaagasa garada qeliya waxaa tahay garyahan midka garda iyo amantaadan ka guurin dhunta berkey yaiyo gibilkiiyo jirkaba ka arkay iyo garna way igu tahay garada qeliya waxaa tahay garyahan midtay garda iyow amantaadan ka guurin gunta berkey yaiyo gibilkiiyo jirkaba ka calkay niyow garna way igu tahay guusha iyo gulkaan maanta gaarsanahay ragba gunti yaiyo dhexdowgii halganka loogu soo jiro gudcurkii jidhaana gigsi looga gudub gudcurkii jidhaana gigsi looga gudub guusha iyo gulkaan maanta gaarsanahay ragba gunti yaiyo dhexdowgii jiyo guyaalba halganka loogu soo jiro gudcurkii jidhaana gigsi looga gudub gudcurkii jidhaana gigsi looga gudub gaja aqoon la'aan goortanka gooshnayo gargar wacan jamaaca dooni ula baxdo geeni guurash shaiya guuluf dhibaa lahayn goobayiila karto waay mamuush shafici gaja aqoon la'aan goortanka gooshnayo gargar wacan jamaaca dooni ula baxdo geeni guurash shaiya guuluf dhibaa lahayn goobayiila karto waay mamuush shafici gobalka gobal